madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka Saraar magaalada madaxdiisa Caynaba bulshada kala duwan ee gobolka Saraar maamulka gobolka iyo wasiirka wasaaradda shaqo galinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Hinda Xirsigaani ayaa si mug iyo miisaan loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa xarunta gobolka Saraar ee magaalada madaxda Caynaba waxaana ugu horeyn halkaas wafdigu hoggaaminayay madaxweynuhu kala hadlay maayirka degmada Caynaba barasabka gobolka Saraar wasiirka wasaaradda shaqo galinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwo Hinda Xirsigaani gobolkii saldagada gobolkii culimada iyo gobolka Saraar waxaan ku leeyahay ku soo dhawoow ugu dambeyn gobolkii Guushan ilaa weeyinka booliska gobolka Saraar gobolka Saraar baan ilaa weey oo aad iyo aad ciidan u qiimo badan oo maanta la jarankoodii joogo jaranka waxaan u sheegay ciidanka booliska gobolka Saraar ciidan hoggaankooda iyo arifleeda dabeedooduba ciidan aad iyo aad u qurux badan oo aan gud mudoonayay waa maalin jimcaha salaadii jimcaha inoo soo dhawoo nisulaysaa waxaynu halkan isugu nimid inaynu madaxweynaheena soo dhaweyno marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa gobolka Saraar madaxweyne ku soo dhawow gobolka Saraar iyo dadweynihiisi oo ka jecel gobolkii Guusha ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta saraakiisha ee naga shaqaynaysa ilaa xalay waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Saraar ilaahay baan mahad u celinayaa waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynaba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago waxaan u mahad celinayaa ruqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ka soo kicitamay ilaa magaalada madaxda Hargeysa ilaa Burco una yimid inay halkan ku soo dhaweeyaan madaxweynahooda idman mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ay ku yimi halkan inaanu ku soo dhaweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambeyn soo gaadho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland degmo doorashada Caynaba oo ka mas-uula gobolka Saraar ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo uga mahadnaqay bulshada gobolka Saraar iyo maamulkaba soo dhaweynta ballaaran ee ay ku qaabileen sidoo kalena sheegay ballanqaadyo dhowra oo xukuumadda Soomaaliland ka fulin doonto gobolka Saraar arrintii dhawaa ku sii wadaa ee caalamkii iyo suudaankii iyo sheekhii iyo ugu fogaan la taagan yahay ayadoo mahadsantihiin arrabood ayaa magac awurtiin talabaad Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kaabay kalaba shakaar sanayd halkan waxaa lagu kala taliyay saddex qodob oo waaweyn haddaan naafna balantii waa ogsoon hawa garayna mar haddaan mubaaraday xusanahay waa fulin dadaa qalbiga aan ku haynaa hawlo kalaada ayaa la dalfiyey koo aynoo waxaan isku yiri caylaba dadka jooga iyo balaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaashaa in laga bedelo erey weela allah degmo siiya oo kor loo qaado talaanta waa ka heshiinay taas waa nagu maqan tahay ee soo arsareena doona sawaa ku qabo sare su'aashaas oo lagu taagay su-aasha labaad ee nagu taagnay waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba boqol oo mitir afartii sano ee ugu dambeeyey waxaa dowladda kormiyeen afartii sano ee ugu dambeeyey waxaa badan in ka badan boqolaal ah dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaan ee biyo yaraadaan ma qalanaadaan marka waxaanu eegaynaa bal inaynu helno kuwa buroog lagu raadiyo inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelaha sokoo kale haddii eega idmo oo ninkaasi wuxuu qodobeeyaa oo weyn oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shaqada bilaabay
هذه وبيو كيرو يبقول تضرب بقول وبيو معاك كيرو إن شاء الله مرها عمرة مغلي كويسة عينه راس عارض هرجيسة دور من لفتيلا أبوا كل سدوحية يلو بيا بيار بحال هذه هي جالس بيروس وسارة عينه بأمدنا تكلم بقول سامو ومحمد قنبري تلفيشك على مجال ستار تي في.